حياتي كلها لله فلا مولى لنا إلا أحب الله الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الدكسية النور محمد عبدي أحمد وحن آذو السلام يا وصلاة الإسلام يقول السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمان نعيد كسو حفلة نقلصو قيب قشي ووقوه الرئيو قدوميها وحبرشادة iskuullada برايفت gaarka loo leeyahay gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi iyo kormeerkii madaxii kormeerka oo isaguna inala jooga iyo dhammaan waalidiinta sharafta leh inugu soo maamuustay xafladana kala soo qayb gashay ardayda maamulka iyo macallimiintaba shirku waa inoo furan yahay insha Allah ta'ala halkaas aynu insha Allah ta'ala ka sii wadanaynaa تبارك الله فيكم هلا قصور هذا لنا كستوا جود الدكسية النور محمد عبد أحمد وحن إمكانه كلمة يرى كمان شين دونا معمولها الدكسية دحى محمد عبد الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحن رنتي قاعد أقول مهاد نقيا ugu gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay jaamac iyo kormeeraha dhinaciisa fadhiya oo runtii ahaa macallinkaygii xisaabta hadda malaa isagii ma garanaye waxaan sidoo kale salaamayaa waalidiinta qiimaha badan runtii u samartay inay bacadka fadhiyaan iyo sidoo kale ardaydan dhammaantood iyaguna bacadka fadhiya runtii maamaha English waxay tiraahdaa no pain without gain runtii dib la'aan waxba lama helo waxaanu joognaa xaflad waxaanu xidhi doonaa sanad dugsiyeedkii 2017 waxaanu furi doonaa sanad dugsiyeedka cusub 2018 maalintan oo kale wayna sugaysay waa maalin ardayda dhammaantood ay aad u faraxsan yihiin waa maalin dhammaan waalidiintu ay faraxsan yihiin oo ardaydii ay barbaarinayeen sanadkaas oo dhan ay ka soo gudbeen fasal una gudbeen fasal waa maalin dhammaan ardaydoo dhan uu furmay sanad dugsiyeed cusub iyo qayb ka mid ah noloshooda oo runtii taariikhdooda gali doonta intay nool yihiin iyo geeridooda kadib ugu horeyn waxaan noo dardaarmayaa dhammaanteen inaynu xasuusnaano dikriga Ilaahay kelmadaha halkudhiga ah iskuulka waxaa ka mid ah laba kelmadood oo aad u qiimo badan تكوبات وحويان ها إلاو ذكرك إلهي طلباتنا وحويان دردارا والدك إيا أرضيك اللبضبا فنتي تابانيا كاس أوه آبها إسين كاللون لكن إبرسد لولا صوبحا ما كان ممكن اللي آبو تاسم ليدو ماها إنه يمكن مغيهين والد أردن بمتلسة كلمة متلسة أبدك إن آن لسين وح لكن لبرو سيدا أي وحولا صوبحي لهايين إن لغو أضبيو in ay iyagu xoogsadaan in iyagu ay cilmiga la barayo ay u bedelaan ficil runtii maadaama uu waqtigu kooban yahay kulli la taagan yahay hadalka badin maayo kaliya waxaan hal dardaaran farayaa ardayda dardaarankaas oo ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis uu lahaa xadiiskaas oo ahaa i'mal lidunyaka ka'annaka ta'iishu abadan wa i'mal li'aakhirataka كأنك تموت غدا وحبرو ونشقيسو سدا aad weliga noolaanayso inta aad yartahay iyo marka aad weeyaato labadaba midna ha ka quusan inaad wax barato runtii dhammaan macallimiinta idin hor fadhida kormeerka wasaaradda waxbarashada maamulahayna cid kasta hortiina fadhida weli qalinkii iyo buuggii bay sidataa intay wax idin baraysa moojaane waqtiga kale wax bay baranayaan marka maanta oo kaliya ma aha inaad wax barato ee waxaad ku hamidaa inaad weligaa wax barato weligaana wax qabsato oo u fakir inaad weligaa noolaanayso una cibaadayso rabbigaana uga baq inaad berrito la dhimanayso inaad imika dhimanayso taas micnaheedu waxa weeyaan isku wad mid adduun iyo mid aakhiraba
waxaa jirtay duco iyaduna ahayd ilaahow if iyo aakhiraba liibaanteeda nasiib taas oo ay micneedu tahay inaannu shaqo adduun iyo cilmi adduun ku faa'iidno mid khayr leh aakhirana aanu ku guulaysano meelsha ugu sarraysaa waa jannae aanu janno ku guulaysano waayo aayad qur-aanaba waxay ahayd faman sufsixa cani innaari fadkhuli iljanna faqad faas qofka dunidan iyo ifii aakhiro guulaysto waa qofka janno uun ku guulaysta darajada ugu sarraysa uu qof yidhaahdo winner baan ku ahay waa inuu janno ku guulaysto insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa cilmi kasta oo laydin baryayaa inuu idinka muuqdo bulshada dhexdeedana aa ku ablaygaraysaan guryihiina aa kula tagtaan oo meel kasta wax kaga beddeshaan cilmiga keliyaata aad barato naftaada ha isku day inaad wax kaga beddeshee isku day ka guriga kula jooga iyo ka xaafadda kula jooga iyo ka suuqa kula jooga intaba inaad ku beddesho laakiin waxaad iska ilaalisaa in adiga qof suuqa jooga uu ku beddelo waayo waxaa badan oo iskuullada ku badan arday wanaagsanaa oo soo noqonaya muddo kadib isagoo la beddelo xumaaday waalidka sabab ma aha macallinkuna sabab ma aha laakiin waa suuqu gelayo wuxuu u nuglaaday inuu kii xumaa ku daydo laakiin isku day inaad ka xun adigu beddesho oo aad adigu qof san ka dhigto wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu محمد عليه الصلاة والسلام أما بعد أدنى صوماليا دمان والدين تا شرفت له أرضي طيبة هي قاية له ماملك وسارة وحبر الشدى السلام يا سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام runtii munaasabadani waa munaasabad qaali ah waana munaasabad u gaada farxadda iyo reeraynta aynu la wadaagayno ubadkeenna wax lagu tabco oo la soo saaro waqti la geliyo runtii waxaa ugu fiican uguna wanaagsan ubad munaasabadda maadaama yaro kulushay bacadku waxaynu ugu hordhiirigelin lahaa inaynu samir siino maadaamaynu farxadda la qaybsanayno ubadkeennii oo in badan ama sanad soo waday sanad dugsiyeed munaasabado fara badan iyo barnaamijyo fara badan bay inoo hayaan ardaydu oo aynu ka dhegaysan doonnaa aynu siino waqti iyo jaanis runtii waxa meesha nagu kulmiye waa cilmi waxaynu la dagaalamaynaa waa jaahilnimo qofka jaahilkaa iyo qofka cilmiga leh ma sinna wax la isbarbar dhigi karana ma aha runtii mar walba haddaan nahay macallimiinta Noor Academy waxaanu ku dadaalnaa oo xoogga saarnaa inaanu soo saarno arday akhlaaq iyo tayo leh runtii saad ka dheehan kartaan muuqaaladooda waa arday lagu soo tabcay waalid ahaan iyo maamul ahaan iyo macallin ahaanba hal mid dooman waqtigoo gaaban aan dardaarmi lahaa waalidiinta inay ardayda soo kobcaysa ka ilaaliyaan waxyaalaha dib u dhigi kara aqoon ahaan iyo maskaxaan oo ay ka mid yihiin musalsalaadka la daawado tiifiyada laga daawado mobiliska oo had iyo jeer ah dhibaato aad moodo inay soo korodhay oo arday fara badan hallaysay waayo waxaan goranaynaa arday fara badan oo wanaagsanayd oo aqoon lahayd laakiin markay baraha bulshada aad u isticmaaleen aad iyo aad isu dhimay oo tayadoodii waxbarasho aad isu dhintay li'annahu qalbigaa meel kale u jeestay waxyaalaha caalamka tiknolojiyad baa la gaadhay laakiin tiknolojiyadda waxaa fiican inaynu uga faa'iidaysano habka saxda internetku cilmi buu leeyahay bugaag buu leeyahay casharaa laga heli karaa waxaa la yidhaahdaa alcaalam saabiq cinda saabik caalamku maanta waa farahaaga waxaa ku jira caalamku maanta farahaaga ku jiraan macnii wixii soo fududaaday oo kelig ay kaa xigtoon gaalaad ku dhufatoon fadlan waxaan igula dardaamayaa inaynu u hiigano oo ubadkeenna aynu ka dhigno dhallaan haysta tutfii toosnayd iyo dariiqii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam munaasabadda iska kulul assalaamu calaykum waraxmatullah marka hore awalan ilaahay ayaa mahad iska leh ilaahay ayaa mahad iska leh isu keenay ina soo karsiiyey inaynu xafladdan qaaliga ah
nimaadno ee furitaanka sanad dugsiyeedka cusub iyo xidhitaanka sanad dugsiyeedkii hore ee dugsiga hoose dhexe ee alnuur waxaan leeyahay marka hore hambalyo marka labaad haddii aan in yar ka hadlo annagu ka wasaarad waxbarasho ahaan weli horta lama gaadhin xilligii iskuullada la qiimayn lahaa ee la kala guri lahaa ee midba darajo la siin lahaa laakiin markaan ku soo dhowaado bilxaqiiqan iskuullada alnuur akademi waxaan odhan karaa wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu tayada badan degmada burco ama gobolka togdheer waayo aad baan u aqaannaa waxa weeye waa iskuul leh maamule aad u karti badan oo ku dadaala inay ardadiisu noqdaan kuwo taya leh aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa maasha allah waalidkana waxaan leeyahay dee u aragtaan waxaa la yidhi tigaadiyadan laacda idinkaa ka warrami kara dugsigan waayo bulshadu way isu war haysaa bal ardaygaaga tijaabi sida uu ku yahay akhriska iyo qoraalka iyo macluumaadkii la soo siiyey waxaan odhan karaa luqadaha carabiga iyo ingiriisiga oo run ahaantii aynu ku liidanno waxa weeye dugsiyada ugu horreeya baan odhan karaa markaa waalidow ilmaha iyo iskuulkana ha lagu xidhmo had iyo goor waalidiintu dee waxaynu aragnaa dumarkuunbaa yimaada way ku mahadsan yihiin oo waayo raggii waxaynu odhan karnaa may wada dayicin ee iyaga laftoodu kaalmo kaleay ku maqan yihiin laakiin waxa weeye waalidow guud ahaan waa in lala shaqeeyaa maamulaha iyo macallimiinta ardayga laga waraystaa markaa ayay soo baxayaa midhaha aynu doonaynaa waayo ubadkani waxa weeye dadkii mustaqbalka inaanfici lahaa ama waalid ahaan ama waddan ahaanba inaanfici lahaa markaa inaanay dhexda ka bixin oo waa kuwa macallimiintu ka warramayo aaladdan cusub ee inagu soo korodhay dhibkeeday leedahay waxaan idin odhan lahaa waalidow dee adduunkan kale ee samaystayba raggii samaystay sidan aynu u isticmaalno uma isticmaalaan markaa waalidow aaladdaa ay macallimiintu ka cabanayaanna ha la kaantaroolo ayaan odhan lahaa oo ilmaha yar ee dee ilaa eydhka markay yihiin inay qaataanba daruuri maaha baan anugu odhan lahaa intaasaan ku soo koobayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo macallimiintiisa sharafta leh iyo waalidiintii ardayda ka soo qayb gashay xafladan haddaan ahay ardayad ka mid ah galaasyar 5ka halkan waxaan ku soo jeedinayaa gabay uu tiriyey abwaan maxamed ibraahim warsame hadraawi gabaygaasuna wuxuu ka hadlayaa qiimaha ay hooyadu leedahay waxaanuu yidhi sida tan hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashii habeenkama baxdeeno iftiin lama heleeno dadku uma hayaameen dayaxeega joogo sida haad ma fuuleen xidig hawada lulato hawa laguma gaadheen hubka laguma tuureen cirka hirarka muuqdo ruuxaad hagaysiyo ushanimaadu haysaa hilintoosan waligii ka habaabi maaye hooyoy adduunyadu halkay maanta joogaan adigow horseede intaad hanad xambaartee haaneedka siisee horaadada jeeqsiisee habtay baan xisaabiyo tiro lagu helayno marka aad nin hanado laga baqo heshiisiyo hanay diran dhashaaba hooy lagu xasuustaa markaad nin hoogiyo ka hortaga dagaalko dabka hura bakhtiyo karta hubin yaqaano xaqa hoos uu eego halistiyo colaadaha ku hagoogta dhiigo dadka kala hagaajo kala haga dhashaaba hooy lagu xasuusta hooyoy la'aanta higa lama barteeno hadalama kaleeno ruuxaanad habino
kolba aanad heesiyo hoobay ku sabino hawshaada waaya hana qaabi maaye hooyoy taftaada dugsi laga helaayo hooyoy dhabtaada hurdo lagu gamaayo hooyoy dushaada nabad laga helaayo waxa lagu halmaalaa hooy ababintaade hayn lagu badhaadhay hoga lagu qaboobay goga lama huraane intaad hooya nooshahay hambaliya salaambaan hanti kaaga dhigaya habrashiya xaq dhowr baan dusha kaa huwinaya hooya dhimashadaaduna hoogayga weeyo weligay hogaagan ka dul heesayaaye xiigiya laabtaan kugu haynayaaye hingal baan u xidhayaa inta haadda duushiyo idil habar dugaago ifka hiba ku noolow aakhiro halkii roon waxaan ka salaamaya maamulka sharafta leh iyo waalidiinta iyo macallimiinta halkan waxaa idinku hayaa gabay iyo wasaaradda waxbarashada halkan waxaa idinku hayaa gabaygaasoo aan ugu soo diyaariyey iskuulka aan kuna ammaanayana gabaygu wuxuu ku bilaabmayaa sida tan inta dunida dawriya ku taal daar waxbarasho oo dhan dugsiyada anuur baa u wacan uguna dooroone dayax iyo iftiin noo dhashiyo dagalsan weeyaane daadihinta ubadkiiyo bulshaday daacad u yihiine ku dardaarma inaad doonataan meel kastuu dego cilmigana kasoo doonataan meel kastuu yaal dadaal macallimiin nooleh oo dabacsan baa jooga dugsi maamul iyo kala dambayn darajo loo siiyey oo uu allaha daayinka daayay weeyaane dardar iyo duruus wada socdiyo dahabsan weeyaane deeqaha ilaa bixinayo iyo darajo weeyaane dugsiyada anuur baa u wacan uguna dooroone ku dadaala inaad doonataan meel kastuu yaal shahayb aad baan u ammaanayaa taya marka laga hadlayo dhaliishana in la sheegaaba qurux badan warqaddan saa kuu dhibo wuxuu igu yidhi waa yaro khalkhalay warqadayda aan soo diyaarsaday isi aan ka jeediye laakiin waxaan idinku hambalyaynayaa shahayb inuu dul istaagay sida wasaaradduba ay qiri doonto waxaa la yidhaaho gabayga saasuu maantuu dul istaagay gabay ma aha jiifto ma aha buraanbur geeraarna ma aha waxaanan wallaahi ku dhaaranaya anigoo ah macallinkii soomaaliga inaanan eray ka caawin waxaan doonaya inaan ku soo dhaweeyo arday kaloo isaguna ka hadli doona maanse ku saabsan iyadu maanse waxaa la yidhahaa dhammaan suugaanta oo dhan laakiin waa qayb ka mid ahun waa cabdiqani maxamed cabdi maansadaas waxay ku saabsan tahay ama tixdaas waxay ku saabsan tahay qaadka waa runtii waxayna ragaadiyey aadna inoo duleeyey isaguna dareenkiisa bal ha cabiro cabdiqani ku soo dhow sharafta ka soo qayb gashay xalfadda dugsiga nuur academy ee lagu soo xidhay sanad dugsiyeedkii 2017 laguna furay sanad dugsiyeedka 2018 waxaan imika halkan ka soo jeedinayaa maasadana waxay ku saabsan tahay siduu macallinku inii sheegay balwada si ahaan qaadka maasadu waxay ku bilaabaysaa sidan wiilka qaadka cuna qiiqii sigaarkiyo qaxwahana ku daree kaligii qaylayow ha ka quusan dunida bal qiyaas waqtiga tagay iyo weliba qayrka inta kugu qoslaysee qoraxdii la joogaba erey aan ku qabano qaadan waaya kugu yidhi qolfiya how soconaya qaxar iyo dhibaatiyo qas waxaad ku nooshahay cidi aanay kula qabin hal qallaxan sideedii dibnihii ku qallalo qowlaladu caddaan iyo qolof miidhan weeyaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha waxbarashada jaamac cabdilaahi tabaaraka allah dugsiga aynu maanta bagabagaynayno xafladiisa aynu bashaynayno ee aynu barakaynayno waa dugsiga An-Nur Academy School sida idinkuba hore u sheegteen maamulku ka dhawaajiyay martidu ka dhawaajisay ardaydu ku gabiyeen oo ku hadaaqeen waa dugsiga Academy An-Nur ee hoose dhexe ee gobolka Togdheer ardaydu waxay ku faraxsan yihiin oo ay u dabaaldegayaan furitaanka sanad dugsiyoodkooda 2018-2019 socaynka maaha dhammaantiin inamadow istaaga kamarda xaggaa u jeedi gacmaha taaga sacabka garaaca ما إن شاء الله تبارك الله وفرحتيني
sanad dugsiyeedka 2018-2019 xagga hablahana ha ka eexanin iigu qaba iyagana hablaha istaaga ma insha allah tabaaraka allah sawir min koonaa ilaa koonaa ka qaad video saab caawa istaawanayaan insha allahu tacaala waa bagabagayntiinna gacmaha kor u taaga saxabka garaaca allahu akbar ma insha allah tabaaraka allah waa farxaddii ugu weynayd runtii ma aha markii u horreeyey ee aan ka soo qayb galo iskuulkan annuur academy xafladdiisa waxaan markhaati ka ahay inay ku jiraan injineero yaryar oo wakhtiyada ka mid aan u maranaya kal saddexaad inay ahayd qaar diyaarada sameeyey qaar maraakiib sameeyey qaar gawaadhi sameeyey waa soocaynkaa ma ahayn oo nimankii xaggay mareen sanadka soo ma soo socdaan insha allahu tacaala taasaanu idin rajaynayna insha allahu tacaala laakiin sanadka xaggii suugaantaa u beddesheen soo ma hadde xaggii suugaantaa ku tartanteen habluhu iyo inamaduba hal abuurka waa waxyaabaha loo baahan yahay ee aanu doonayna inay macallimiintu ku soo ababiyaan ardayda waana runtii macallinkii af soomaaliga waa kaa ku dhaartay inaanu ardayga aanu ka caawin ceebna maaha inuu ardaygu ka akhristo oo caawiyo oo warqadiisa uu soo qaato waa ta ugu muhiimsan caawin ilaa waxbaynu baranaynaaye inuu ardaygu hal abuurkiisa soo qaato oo warqadiisa ka akhristo ceeb maaha waana midka la doonayo in maxay tahay uu kaalmaysto waa halka aynu doonayna insha allahu tacaala waddadeenu doonaynay uu ku socdaa iskuulkanu ammaanna maaha laga badbadinayo waa runtii waanu ku kalsoonnahay annuur calaa nuur maxamed iyo iskuulkiisa iyo macallimiintiisa aad iyo aad baanu u kalsoonnahay waa la soconnaa waanu nimaadnaa waanu kormeernaa markhaatina waalidkaa awbadkiisa keenay ayaa ka markhaati ah insha allahu tacaala waxay inoo noqon doonaan sida aynu doonayno dhammaanteen iyaynu ilaahay ka rajaynaynaa annagu tala ahaan sanadka waxaanu soo kordhinnay in ardayda iyo macallimiinta wakhti kasta la ysku xidho oo gelin hore iyo gelin dambaba sidaa uu iskuulku uu dhigan yahay ee la leeyahay half boardan oo gelinka dambana waxbuu dhigayaa oo ardaydii wuu u faa'iidaynayaa oo wuxuu u diidayaa suuqa inay qabtaan oo wuxuu uu jaaniska siinayaa wakhti dheeraada inay iskuulka ku soo noqdaan oo ay wax bartaan waa taladaannu soo kordhinnay waana runtii qodob muhiima oo wasaaradda waxbarashadu sanadkan ay soo kordhisay in ardaydu wixii maaha inaynu kuwan jawaa'iska aynu siinayno un aynu la orodno waayo ardaydu had iyo jeer isku mustawo maaha mustawo sare iyo mustawo dhexe iyo mustawo hoosaa jira marka in la ysku wado oo laysa soo gaadhsiiyo oo kuwa hooseeya gelinka dambe ay macallimiintu u furaan kalaaska macallimiinna loo sameeyo halkaa waajibaadkooda ku fahamsiiya wixii ka maartay marba fahamkooda hoos u liita waxaanu xasuusannaa oo macallimadii ay tidhi iskuul soo gashay markaa oo wuxu dhigaysay maadada xisaabta waxay tidhi waxaan soo galay kalaas ardayda hoos u fororto oo aanay maadada xisaabta ku wacnayn markaa goonni bay ardaydii ula soo baxday waxay fahamsiisay maadadii xisaabka ee ay ardayda hoos ugu lidatay goonni bay ugu yeedhay gelinka dambe wuxu bartay dabadeedna waxa ay masaladii ugu qortay ardayda horteedii sabuuradda dabadeedna inantii way soo kacday masaladii bay ka shaqaysay ardaydii sacabkay u garaaceen maalintaa wixii ka dambeeyey inantii waxay noqotay hablaha ugu fiican ee maaragtay kalaaska marka had iyo jeer waa inaynu la soconnaa oo aynaan ka hadhin ardayga had iyo jeer ku liita maadadda hooyana waxaan aad u xasuustaa xayaysiisa halkan ka dhawaajisay wakhtiyada ka mida xaflad aanu isugu nimood tidhi anigu runtii waxna ma qoro waxna ma akhriyo laakiin waxaan kula socdaa ardayadayda inaan buuggeeda idhaahdo la kaalay oo aan eego macallinku inta sax ee uu ku sameeyey buuggeeda iyo inta qalad ee uu ku sameeyey markaasaan idhaahdaa naa halkaa waad qaladaye iska ilaali marka taasuna waxa weeye runtii dhiirigelin loo baahan yahay inaynu la soconno buugga ardayga inuu sax ku jiro iyo inuu qalad ku jiro halkaan aynu la soconno waalidow aad noqotidba mid aan wax aqoon lahayn laakiin halkaa qudheeda waxbaa ku jira marka haddii ilaahay ka dhigo waxaanu idin rajaynaynaa sanad wanaagsan waxaynu idin rajaynaynaa guul waxaynu idin rajaynaynaa barwaaqo waxaynu idin rajaynaynaa baraadhiyo bashbash waxaynu idin rajaynaynaa idinka oo mustaqbalka insha allahu noqdo kuwii loo aayo waalidkana abaalkii uu idinku lahaa kuwii guda waxsoo ma maqli maysaan haddii ha iska cunin oo ha iska cabbina abaal baa laydinku leeyahy soo maaha kaana ogaada insha allahu tacaala mustaqbalka insha allahu tacaala sidaa ha la ogaado sidaa ay inantuba inoogu gabayday ee inoo xasuusisay hooye macaan idinkuna ogaada
الله يدن بركة دمانتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله جل علاه ومن حبي له أخشى حياتي كلها لله. أصون النفس أحميها بنور الله أهديها. بنور الله أهديها. بحب الله يسقيها لتفرح عندما تلقى. بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقى. حياتي كلها لله. حياتي كلها لله. إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي. فوا أسفا على القلب لأن السيف قد غشاه.